سراكيل سرسري او كاترسن دولد فدرال كاه ايتوبيا ايا مغالة ده هرقيسة سوغاري وحنا اي كل مكال دوان لقاتين سيدا الى وريضي لغو كالسوية هاي نو حقيقيين مسوليين تدقو ده اي كاترسن عيدا مدى قران كاموريا ده سومالي لان سوين ايان اللي سوي دين ايا ايتوبيا ما وحي كاقيب جلي دون تار دولتوسكا ملاتيري او كاسمين دون مغالة ده بربرا اي حارون تقوبول كساحل warbixintan ayay ku soo koobaynaa ujeedka wafdiga ciidan ee Soomaaliland soo gaaray kana socday waddanka Itoobiya saraakiil ciidan oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa safar aan la shaacin ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu kor u sii kacayay xiriirka Hargeysa iyo Addis Ababa ayay tani ku soo beegmaysaa oo waliba ay iska kaashadaan dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika وحنا جيري كولان باقصده يو مدحوينها الدولة ديگان کا سومالي قلبيد يو مدحوينها سومالي لان دحماري لها سنتكي اي نصور دافناي يدو اي كود حاچون لها يه شرار سومالي لان كردانها حسلوني دي ديو نبدگلية دي دو او لغو قبطاي مغالة دي چكتغة اي حارون تا دولة ديگان کا سومالي دا سراكيشة تنهير فدرالة هي سومالي لان كوي من بوغشة دا سفر كودانا آن لشاعين وارباهين تحقوغالو كورغشة يا وحا يوغاتي ina ay kulamayeen dhigooda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo lagu xoojinayay amaanka iyo nabadgelyada ay iska kaashadaan waddanka Itoobiya iyo Soomaaliland sida oo kale Itoobiya ayaan qayb ka ahayn dowladuska uu Mareykanku ka sameeynaayo magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saahil hase yeeshee wafdigan ciidan ee ka socday dawladda dhexe ee Itoobiya ayaa ujeedkoodu ahaa ilaaqaadka labada waddan sidii ay kor ugu sii qaadi lahaayeen sidoo kale Itoobiya ayaa Soomaaliland ka caawinta tababarka ciidamada iyo arrimo kale oo labada waddan ka dhaxaya waxana saraakiisha ku kulmay magaalada Hargeysa ee wada xaajoodku ku dhaxmareen ay ka wada hadlayeen safarkooduna salka ku hayay isla arrimahaasi Addis Ababa ayaa ka soo horjeeda wax kasta oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana ay kaga jirtaa geeska Afrika kaalin firfircoon oo dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda waana sababta ay kor ugu sii kacayso saaxiibtinimada wadamada Itoobiya iyo Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed